kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo aalaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan waxa ka mid ah madaxweyne farmaajo iyo general xuud oo afar qodob ku heshiiyay kadib kulan ka dhacay Villa Soomaaliya hadaba waa maxay heshiiska dhaxmaray madaxweyne farmaajo iyo general xuud madaxweyne ku xugeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo mar kale ka hor yimid go'aankii ka soo baxay xukuumadda ra'iisul wasaare Rooble isagoo sheegay in la siyaasadeeyay ciidamada la geeyay baladweyne dagaal khasaare badan dhaliyay oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ciidamada ammaanka oo gacanta ku soo dhigay gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale daawadayaal waxaad muuqaalkan ku daawan doontaan Itoobiya oo qaaday tallaabo ay Soomaaliland sida dal madax bannaan ula macaamilayso qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaba halkan soo gelino aynu ku horeynay daawadayaal madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu qaabilay general Abubakar Xuud iyo xubno la socday kuwaasi oo cabasho ka ahaa ciidamadii la geeyay magaalada baladweyne kuna tilmaamay dhabarjabin lagu sameeyay wada hadalkii ay Muqdisho u yimaadeen ila wareedyo ka agdhowaa kulanka ayaa sheegay in farmaajo iyo general Xuud ay ku heshiiyeen afar qodob oo muhiim ah qodobka koobaad ayaa ah in dawladda ay bixiso magdhowga dadkii rabshadaha baladweyne ku dhintay kuwii ku dhaawacmay iyo waliba in laga bixiyo deyn lacageed oo lagu leeyahay jabhada kacdoonka ee Xuud uu hoggaamiyo qodobka labaad ay ku heshiiyeen general Xuud iyo madaxweyne farmaajo ayaa ah in la dalacsiiyo ciidamadii iyo saraakiishii kacdoonka lana qarameeyo qodobka saddexaadna waxa uu yahay in taliyaasha qaybta 72-aad ee militariga iyo guutada shanaad ee qaybta 72-aad xilalka laga qaado laguna beddelo saraakiil ka soo jeedo beesha cabashada qabto ee beesha Xawaadle qodobka afraad ee farmaajo iyo Xuud isla meel dhigeen ayaa waxa uu yahay in general Xuud iyo kooxdiisa ay ka shaqeeyaan in si degdeg ah baladweyne uu ku tago madaxweynaha Hirshabeelle mudane Cali Guudlaawe heshiiska ayaa ku soo beegmaya xilli mowjad siyaasadeed iyo khilaaf cusub uu ka dhashay ciidanka gorgor ee arbacadii la geeyay magaalada baladweyne dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaana si adag uga hadashay ciidanka la geeyay baladweyne iyadoo madaxweyne ku xugeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ka soo jeeda beesha Xawaadle uu ka hor yimid go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda Rooble ee ka dhana ciidamada la geeyay baladweyne golaha wasiirada Soomaaliya ayaa amar ka soo baxay shalayto waxa ay ku baaqeen in si degdeg ah lagu soo celiyo ciidamada la geeyay baladweyne kuwaasi oo sheegeen in dana siyaasadeed loo adeegsanayo hase ahaatee madaxweyne ku xugeenka Hirshabeelle oo la hadlay BBC-da maanta ayaa mar kale sheegay ujeeddada laga leeyahay ciidamada la geeyay baladweyne inay tahay inay dib u furaan wadooyinka shabaabku ay go'doomiyeen ee soo gala gobolka Hiiraan sidoo kale waxa uu markii ugu horeysay qiray in ciidamada tagay baladweyne lagu soo diray amar uu bixiyay madaxweyne farmaajo kadib markii madaxweyne Cali Guudlaawe ay ka wada hadleen arrintaasi sida uu hadalka u dhigay madaxweyne ku xugeenka maamulka Hirshabeelle ayaa carabka ku adkeeyay in ciidamadaasi aan loo adeegsan doonin xiisadda ka taagan magaalada baladweyne maadaama uu mugdi badan ku geedaaman yahay ujeeddada ciidamadaasi loo geeyay magaalada ugu dambeyntii waxa uu sheegay in dad siyaasiyiin ah oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay marin habaabinayaan arrintaasi ayna yihiin kuwa barobagaandho ka tabinayo ciidanka xoogga dalka warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay maanta gobolka Shabeellaha Dhexe waxaana ka soo baxaya faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan dagaalkaasi
wararka aanu helayno waxay sheegayaan in dagaalka oo khasaare naf iyo maal badaliyay oo dhaxmaray dadka deegaanka oo gacan ka helayo ciidanka dawladda iyo saraakiil ka tirsan al-shabaab dagaalka ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanka la yiraahdo Muki Dheere oo ah duleedka Balcad waxana dadka deegaanka oo aynu la hadalnay ay sheegeen in lagu gubay guriyo ku yaalay deegaankaasi waxana isaga soo barakacay dadkii halkaasii ku sugnaa dadka barakacay ayaa soo gaaray ciidamada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxana ay noo sheegeen in dagaalku uu geystay khasaare far badan iyadoo dhimasho iyo dhaawacba uu soo gaaray dhinacyada dagaalamay deegaanka lagu dagaalamay waxa gacanta ku haya al-shabaab sida ay noo sheegeen dad kamid ah dadka ka soo barakacay deegaanka Muki Dheere la yiraahdo wali maamulka deegaanka iyo saraakiisha amaanka wax wara kama aysan soo saarin dagaalkaasi khasaaraha badan dhaliyay mana jirto cid ka hadashay ilaa iyo hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ka tirsan qaybta 72aad ayaa howlgal ay ka sameeyeen wadada xiriiriso magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegeen inay ku soo qabteen gaari siday waxyaabaha qarxa howlgalka ayaa waxa uu gaaminayay taliyaha guutada afaraad qaybta 72aad Cornel Seney Cabdulle Gaab abaandulaha qaybta 72aad Saalax Yacquub iyo saraakiil kale waxa howlgalku uu ka koobnaa mid ay ku baarayeen miinooyinka dhulka la geliyo iyo gaadiidka saraakiisha ciidamada ayaana sheegay in howlgalkaasi lagu soo qabtay xubno ka tirsan al-shabaab oo miinooyin aasayay iyo gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa kaasi oo weerar lagu fulin rabay jidka isku xira magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa hore uga dhacay weeraro iyo qaraxyo mas'uuliyiin kala duwan lagu dilay taasi oo sababtay in madaxda Soomaaliyeed ay inta badan joojiyaan isticmaalka wadadaasi ugu dambeyntiina daawadayaal dawladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay qaaday tallaabo u muuqato in si rasmi ah dal madax bannaan ay ugula macaamilayso Somaliland kadib markii ay wakiilkeeda Somaliland u joogay u dalacsiisay in uu noqdo safiir buuxa sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa la dalacsiyay safiirka Somaliland halka markii hore uu ku howlgali jiray wakiil safiir Jibriil ayaa markii hore Somaliland ku joogay heer qunsulnimo iyada oo xafiiska Itoobiya ee Somaliland uu sidoo kale ahaa qunsuliyad laakiin hadda taasi ayaa isbedelaysa Itoobiya ayaa noqotay dalkii ugu horeeyay ee safiir buuxa u soo magacaabo Somaliland oo iyadu ku doodo inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale hase yeeshee aan haysanin aqoonsi caalami ah hadda kadib ambassador Jibriil ayaa qaadanaya mansabka safiirnimo waxana uu noqonayaa safiirka Soomaaliland u jooga dawladda Itoobiya taasi oo muujinaysa isbeddelka diblomaasiyadeed ee uu sameeyay safarkii ugu dambeeyay ee uu dalka Itoobiya ku tagay madaxweynaha Soomaaliland magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa waxaa ku sugan wakiilo kala duwan oo Soomaaliland ay u soo magacaabeen dawlado xiriir ay leeyihiin welina ma dhicin in dawlad kamid ah ay ku dhiirato in ay safiir buuxo u magacaawdo Soomaaliland marka laga yimaado Itoobiya oo tallaabadaasi maanta qaaday dawladda Itoobiya ayaa xiriir saaxiibtinimo muddo badan la lahayd dawladda Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Farmaajo waxana hadda ay u muuqataa inay danaynayso in mar kale ay sii wanaajiso xiriirka Soomaaliland oo hoos uga dhacday saaxiibtinimada abi iyo Farmaajo darteed si kastaba booqashadii ugu dambeysay ee madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tagay dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay si meeqaam sare ah oo xitaa la mid ah marka la isbarbar dhigo booqashooyinkii Farmaajo uu ku tagi jiray dalkaasi Itoobiya guud ahaan daawadayaal intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.